kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waa galabnimo jimcaha taariikhduna waa 29/9/2019. wararkeena galabnimo qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladaha Soomaaliya iyo dalka Turkiga oo heshiis cusub kala saxiixday, dowladda federaalka Soomaaliya oo 3 safaaradood oo Soomaaliya ay caalamka ku leedahay dhisaysaa, lacagna u qondaysay iyo wadamada ay kala yihiin, dood culus oo ka taagan soo xulidda baarlamaanka beelaha degagal mudug mid ka mid ah, iyo xil dhibaano lagu xilxilay magaalada Buurame ee waqooyiga Soomaaliya, kuwaasi oo la xilay iyaga oo xasanadooda wata iyo arrin cajiiba oo loo xilay. Qodobadaasi oo faahfaahsan iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan wararkeena galabnimo ee daawasho wanaagsan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ay dhismayaal u iibiso safaaradaha 3 dalal, sida ay sheegeen ila aad ugu dhadhow madaxda u sarreysa ee dalka. Safaaradaha dhulka loo iibinayo ayaa waxa ay kala yihiin Maraykanka, Koonfur Afrika iyo waddanka deriska aan la nahay Kenya. Xafiiska wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo xaqiijiyey jiritaanka xogtan ayaa ka gaabsaday in uu tafaasiil dheeri ah ka bixiyo oo intaasi sii dhaafsan. Waxyaabaha aan weli laga jawaabin ayaa waxaa ka mid ah goorta la iibinayo, qarashka loo qondeeyey mid walba, iyo haddii ay yihiin dhismayaal dhisan ama ay yihiin dhul keliya oo loo dhisi doono. Qorshahan oo Khamiistii 9/9/2019 ay ka doodeen golaha wasiirada ayaa waxaa lagu daray miisaaniyadda guud ee dalka sanadkan. Ku talagalka miisaaniyadda oo ah 309.1 milyan oo dollar ayaa waxaa meel mariyey wasiirada golaha shacabka, ayaase ansixinta ugu dambeysa iskale. Ku talagalka miisaaniyadda oo ah 309.1 milyan oo dollar, taasi oo ka mid ah dakhliga gudaha ee dalka. Ku talagalkii hore ee dakhliga gudaha ayaa ahaa 189.9 milyan, halka haddana la rajaynayo in uu gaaro 221.3 milyan oo dollar, waxaana farqiga u dhexeeya u noqon doonaa 31.5 milyan oo dollar, ayuu yiri xubin ka tirsan laanta fulinta. Mashruuca dhismayaasha loogu iibinhayo safaaradahaas ayaa wuxuu qayb ka yahay 8 milyan oo dollar oo loo jihayn doono dayactir iyo dhisme intaba safaaradaha dibadda qaarkood. Safaaradda Koonfur Afrika waxaa madax ka ah Jamaal Maxamed Barrow, halka tan Kenya uu hogaamiyo Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Cali Shariif Axmed uu yahay diblomaasiga ugu sarreeya howlgalka Washington. Dhanka kale, waxaa dood culus ay ka taagan tahay qaabka loo soo xulayo xildhibaanada beesha Hebel Gidir ay ku leedahay baarlamaanka 2aad ee Galmudug, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug. Odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa ku jahwareersan 2 awoodood oo iska soo horjeeda, kuwaasi oo dana siyaasadeed ka leh baarlamaanka cusub ee Galmudug. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha hoggaanka Hebel Gidir ee lagu dhisay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa isku haya dhismaha baarlamaanka beesha Hebel Gidir kasoo galaya Galmudug, waxaana taagan dood culus oo arrintaasi ku saabsan. Golaha hoggaanka Hebel Gidir ayaa odayaasha dhaqanka ee beeshaasi ka dalbaday in ay soo xulaan xil dhibaano, balse ay door ku yeeshaan golaha hoggaanka Hebel Gidir, isla markaasina saxiixa ugu dambeeya u yeesho guddoomiyaha Hebel Gidir Professor Sherwaac. Odayaasha ayaa ogolaaday arrintaasi, balse waxaa dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ka yimid dalab kale oo ku aadan in dowladda Soomaaliya ay door weyn ku yeelato xildhibaanada beeshaasi ee baarlamaanka Galmudug soo galaya. Xildhibaanada beesha Hebel Gidir ay ku yeelanayso baarlamaanka Galmudug ayaa gaaraya ku dhowaad 40 xildhibaan, waxayna muhiim u yihiin dhinacyada isku haya hoggaanka maamulkaasi, waana sababta keentay in dood culus ay gasho qaabka xulista xildhibaanadaasi. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya iyo waddanka Turkiga oo si weyn u caawiya Soomaaliya ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis cusub. Heshiiskan cusub ee 2 shirkadood oo laga kala leeyahay Soomaaliya iyo Turkiga ayaa yimid kadib markii dalka Turkiga safar shaqo uu ku tegay madaxa shirkadda caymiska Islaamiga Soomaaliya First Somali Takaful Andar Takaful Maxamed Cabdi Maxamed oo uu weheliyo la taliyaha shirkadda Hilaal Sheekh Cusmaan, kuwaasi oo kulamo la yeeshay ganacsatada Turkiga. Safarka shaqo ee ay ku tageen dalka Turkiga ayaa ahaa sidii ay u horumarin lahaayeen shirkadda caymiska Islaamiga ee Soomaaliya, heshiis wada shaqeyn ahna ay ula soo geli lahaayeen shirkadda caymiska ee dalka Turkiga, lagana hirgeliyo xarumo ay shirkaddu ay leedahay dalkaasi Turkiga.
ujeedka arintan ayaa la xiriirtaa si bulshada Soomaaliyeed ay u helaan shirkad caymise oo la isku halleyn karo una qabata adeegyada caymiska sida caymiska caafimaadka, caymiska tegedada, caymiska baabuurta iyo guryaha iyo wixii lamid ah heshiiskan ganacsi oo ay ku heshiiyeen labadan shirkadood ee caymiska Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa kala saxeexay madaxa shirkadda caymiska Islaamiga Soomaaliya Maxamed Cabdi Maxamed iyo shirkadda caymiska dalka Turkiga oo uu ka socday Arif Hakim ahna la taliyaha wasaaradda maaliyadda ee dalkaasi Turkiga. Waxaa saxeexay heshiiska dhexmaray labada shirkadood goobjoog ka ahaa danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga mudane Jaamac Cabdullaahi Maxamed Caydiide, mas-uuliyiin iyo ganacsato ka socota dowladda Turkiga iyo howlwadeennada safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Turkiga. Warar hadda naga soo gaaraya magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa sheegaya in xabsiga loo taxaabay saddex xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorame. Ciidamada booliska ee magaalada Boorame ayaa goor dhaweyto xabsiga dhigay saddexda xildhibaan xilli ay ku sugnaayeen hoteelka Rayse oo ka mid ah hoteelada ugu waaweyn ee magaaladaasi Boorame. Sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaal ah, xildhibaanadan ayaa waxaa si qasab ah lagaga xiray hoteelkii ay ku sugnaayeen iyagoona waaran qabasho aan loo sidanin, isla markaana ah xildhibaano xas u siiyey dastuurka. Xildhibaanada oo goor dhaweyto xabsiga dhexe ee magaalada Boorama loo taxaabay ayaa waxa ay kala yihiin guddoomiye ku xigeenkii hore ee degmada, xildhibaan Maxamed Faarax Dheereyste, xildhibaan Mustafa Xasan Labaqeyle iyo xildhibaan Mustafa Indhasheede. Xildhibaanadan ayaa waxaa loo xiray arrimo la xiriira jabhad dhowaan ka dilaacday deegaanada Dila, iyagoona halkaasi ka wada dad urursi, isla markaasina lagu tababaro deegaanadaasi oo ah bariga gobolka Awdal. Sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah ehelada xildhibaanadaasi la xirxiray, waxaan isku daynay in aan wax ka weydiino xariga xildhibaanada taliska ciidamada booliska gobolka iyo ka degmada Boorama ma aysan noo suurtagelin kadib markii ay ka jawaabi waayeen telefoonka aan kula xiriirnay. Maalin ka hor ayay ahayd markii saxaafaddu ay baahisay jabhadaasi ka abuurantay deegaanadaasi hoos yimaada gobolka Awdal iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyeyna waday dardargelin iyo u diyaar garow dagaal ka dhan ah xukuumadda Soomaaliland. Xogta jabhadaasi ayaa waxay daba socotay jabhad kale oo hore uga jirtay gobolka Awdal, taasi oo uu hogaamin jiray Suldaan Wabare, middaasi oo iyaduna dib u soo rogaal celisay sidaa ay noo xaqiijiyeen dad lagu kalsoon yahay oo ku sugan gobolka Awdal, gaar ahaana ahaa ehelada xildhibaanada la xirxiray. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ay dhismayaal u iibiso safaaradaha saddex dal, sida ay sheegeen ila aad ugu dhadhow madaxda u sarreysa ee dalka. Safaaradaha dhulka loo iibinayo ayaa waxa ay kala yihiin Maraykanka, Koonfur Afrika iyo waddanka deriska aan la nahay Kenya. Xafiiska wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo xaqiijiyay jiritaanka xogtan ayaa ka gaabsaday in uu tafaasiil dheeri ah ka bixiyo oo intaasi sii dhaafsan. Waxyaabaha aan weli laga jawaabin ayaa waxaa ka mid ah goorta la iibinayo, qarashka loo qoondeeyey mid walba, iyo haddii ay yihiin dhismayaal dhisan ama ay yihiin dhul keliya oo loo dhisi doono. Qorshahan oo Khamiistii 19 Sebtembar 2019 ay ka doodeen golaha wasiirada ayaa waxaa lagu daray miisaaniyadda guud ee dalka sanadkan. Ku talagalka miisaaniyadda oo ah 309.1 milyan oo dollar ayaa waxaa meel mariyey wasiirada golaha shacabka ayaase ansixinta ugu dambeysa iskale. Ku talagalka miisaaniyadda oo ah 309.1 milyan oo dollar, taasi oo ka mid ah dakhliga gudaha ee dalka, ku talagalkii hore ee dakhliga gudaha ayaa ahaa 189.9 milyan, halka haddana la rajaynayo in uu gaaro 221.3 milyan oo dollar, waxaana farqiga u dhexeeya u noqon doona 31.5 milyan oo dollar, ayuu yiri xubin ka tirsan laanta fulinta. Mashruuca dhismayaasha loogu iibinayo safaaradahaas ayaa wuxuu qayb ka yahay 8 milyan oo dollar oo loo jihayn doono dayactir iyo dhisme intaba safaaradaha dibadda qaarkood. Safaaradda Koonfur Afrika waxaa madax ka ah Jamaal Maxamed Barrow, halka tan Kenya uu hogaamiyo Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Cali Shariif Axmed uu yahay diblomaasiga ugu sarreeya howlgalka Washington.
dhanka kale waxaa dood culus ay ka taagan tahay qaabka loo soo xulayo xildhibaanada beesha Hebergidir ay ku leedahay baarlamaanka labaad ee galmudug, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan galmudug. Odayaasha dhaqanka galmudug ayaa ku jahwareersan laba awoodood oo iska soo horjeeda kuwaasi oo dana siyaasadeed ka leh baarlamaanka cusub ee galmudug, dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha hoggaanka Hebergidir ee lagu dhisay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa isku haya dhismaha baarlamaanka beesha Hebergidir kasoo galaya galmudug, waxaana taagan dood culus oo arrintaasi ku saabsan. Golaha hoggaanka Hebergidir ayaa odayaasha dhaqanka ee beeshaasi ka dalbaday in ay soo xulaan xildhibaano balse ay door ku yeeshaan golaha hoggaanka Hebergidir, isla markaasina saxiixa ugu dambeeya u yeesho guddoomiyaha Hebergidir Professor Shewaac. Odayaasha ayaa ogolaaday arrintaasi balse waxaa dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ka yimid dalab kale oo ku aadan in dowladda Soomaaliya ay door weyn ku yeelato xildhibaanada beeshaasi ee baarlamaanka galmudug soo gelaya. Xildhibaanada beesha Hebergidir ay ku yeelanayso baarlamaanka galmudug ayaa gaaraya ku dhowaad 40 xildhibaan, waxayna muhiim u yihiin dhinacyada isku haya hoggaanka maamulkaasi, waana sababta keentay in dood culus ay gasho qaabka xulista xildhibaanadaas. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya iyo waddanka Turkiga oo si weyn u caawiya Soomaaliya ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis cusub. Heshiiskan cusub ee labada shirkadood oo laga kala leeyahay Soomaaliya iyo Turkiga ayaa yimid kadib markii dalka Turkiga safar shaqo uu ku tagay madaxa shirkadda caymiska Islaamiga Soomaaliya First Somali Takaful Under Takaful Maxamed Cabdi Maxamed oo uu weheliyo la taliyaha shirkadda Hilaal Sheekh Cusmaan, kuwaasi oo kulamo la yeeshay ganacsatada Turkiga. Safarka shaqo ee ay ku tageen dalka Turkiga ayaa ahaa sidii ay u horumarin lahaayeen shirkadda caymiska Islaamiga ee Soomaaliya, heshiis wada shaqeyn ahna ay ula soo geli lahaayeen shirkadda caymiska ee dalka Turkiga lagana hirgeliyo xarumo ay shirkaddu ay leedahay dalkaas Turkiga. Ujeedka arrintan ayaa la xiriirta si bulshada Soomaaliyeed ay u helaan shirkad caymis oo la isku halleyn karo una qabata adeegyada caymiska sida caymiska caafimaadka, caymiska tegedada, caymiska baabuurta iyo guryaha iyo wixii lamida. Heshiiskan ganacsi oo ay ku heshiiyeen labada shirkadood ee caymiska Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa kala saxiixay madaxa shirkadda caymiska Islaamiga Soomaaliya Maxamed Cabdi Maxamed iyo shirkadda caymiska dalka Turkiga oo uu ka socday Arif Hekme, ahna la taliyaha wasaaradda maaliyadda ee dalkaasi Turkiga. Waxaa saxiixa heshiiska dhexmaray labada shirkadood goobjoog ka ahaa danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, mudane Jaamac Cabdullaahi Maxamed Cadiide, mas-uuliyiin iyo ganacsato ka socota dowladda Turkiga iyo howlwadeennada safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Turkiga. Warar hadda naga soo gaaraya magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa sheegaya in xabsiga loo taxaabay saddex xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorame. Ciidamada booliska ee magaalada Boorame ayaa goor dhaweyto xabsiga dhigay saddexda xildhibaan xilli ay ku sugnaayeen hoteelka Rayse oo ka mid ah hoteelada ugu waaweyn ee magaaladaasi Boorame. Sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaal ah, xildhibaanadan ayaa waxaa si qasaba lagaga xiray hoteelkii ay ku sugnaayeen iyagoona waaran qabasho aan loo sidanin, isla markaana ah xildhibaano u siiyey dastuurku. Xildhibaanada oo goor dhaweyto xabsiga dhexe ee magaalada Boorama loo taxaabay ayaa waxa ay kala yihiin guddoomiye ku xigeenkii hore ee degmada, xildhibaan Maxamed Faarax Dheereyste, xildhibaan Mustafa Xasan Labaqeyle iyo xildhibaan Mustafa Indhasheed. Xildhibaanadan ayaa waxaa loo xiray arrimo la xiriira jabhad dhowaan ka dilaacday deegaanada Dila, iyagoona halkaasi ka wada dad urursi, isla markaasina lagu tababaro deegaanadaasi oo ah bariga gobolka Awdal. Sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah ehelada xildhibaanadaasi la xirxiray, waxaan isku daynay in aan wax ka weydiino xariga xildhibaanada taliska ciidamada booliska gobolka iyo ka degmada Boorama ma aysan noo suurtagelin kadib markii ay ka jawaabi waayeen telefoonka aan kula xiriirnay. Maalin ka hor ayay ahayd markii saxaafaddu ay baahisay jabhadaasi ka abuurantay deegaanadaasi hoos yimaada gobolka Awdal iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyeyna waday dardargelin iyo u diyaargarow dagaal ka dhan ah xukuumadda Soomaaliland.
xogta jabhadaasi ayaa waxay daba socotay jabhad kale oo hore uga jirtay gobolka awdale, taasi oo uu hogaamin jiray suldaan wabare, middaasi oo iyaduna dib usoo rogaal celisay sida ay noo xaqiijiyeen dad lagu kalsoon yahay oo ku sugan gobolka awdal, gaar ahaana ahaa ehelada xildhibaanada la xirxiray.